bismillaah soo galay ballanteeni soo galay alxamdulillaah alla sheer gareeyo alla sheer gareeyo bismillaah bismillaah barnaamijkeeni mawduuca ah aan ka hadli doonaa insha allah oo aan idiin soo bandhigay qof kasta ha sheer gareeyo insha allah laisu yimaado oo warbixin hala sheer gareeyo qof kasta bixinta insha allahu tacaala hala sii sheer gareeyo qof kasta ha sheer gareeyo idinkoo mahadsan qof kasta ha sheer gareeyo sheer gareeyo bliis waa barnaamij xasaasi oo haya oo aan kaga hadli doono arrimaha oo halis ku ah micnaha qarnimada ama midnimada gobolka banaadir iyo deegaanadooda halis ku ah fadlan sii sheer gareeyo qof kasta ha sheer gareeyo insha allah mawduuca saan u bilowno hala soo wada galo insha allahu tacaala warka la kala qaato waa la soo galo insha allah bismillah bismillah asxaabteyda qaaliga ah waa barnaamijkii ugu dambeeyey xaaladda gudoomiye jacfar iyo xaaladda lala damacsan yahay oo u baahan in laga hortago oo u baahan micnaha in wax layska yiraha insha allah insha allah alla sheer gareeyo hala sii sheer gareeyo insha allah mawduucaan bilaabo doonaa kuley mawduuca hadda aan iska bilaabo doonaa insha allah qof kastoo meeshuu kala soo gaaro ee uu kala qabsan doonaa insha allah hala sheer gareeyo hala sii sheer gareeyo insha allah xaaladda ugu dambeysa ee xaaladda ugu dambeysa ee gudoomiye jacfar hala sheer gareeyo waa warar sugan oo xaqiiq ah loo baahan yahay bulshadu inay ku baraarugto inay ka hortagto bulshadu ay ku waana qaadato xaaladahaas halista ah oo u baahan wax badan in laga qabto. Arrintan waa arrin halisa oo u baahan bulshadu inay wax iska weydiiso. Arrintan waa arrin u baahan micnaha in wax lagu toosiyo, maaha in wax lagu qaribo. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa socday barbagaando oo laga fidinayo gudoomiye jacfar. Shakhsiyaad kamida xildhibaanada qaar kamida xildhibaanada kubeesha ah ay ka fidinayeen ay ku doonayeen micnaha dhaqaalena ku bixinayeen sidii micnaha ninkan sumcadda looga dhumi lahaa sidii gudoomiye jacfar hawsha uu hayo oo dhisidda laamiga iyo waxyaalo badan loo maran habaabinayo ee waxaa la doonayay micnaha in arrimaha si sahlan looga qaado. Waxaad la socotaan in shir ka dhacay hotel dayax xalayto oo shir ka dhacay hotel dayax ay iskugu yimaadeen lixda golaha sare, anigaan u aqaana lixda golaha sare iyo gudoomiyadeeda, inkastoo aniga aan gudoomiyadda aan sheegaynin oo la yiri dumarka haddaad meeshaan ka sheegtid micnaha dembiilaa tahay lay dhahay oo taas aan hadda rabin inaan soo bandhiga, laakiin waa todobada golaha sare ayaa xalay shirtay. Todobadaas golaha sare xalay shirtay waxaa lagu go-aamiyey sida la socotaan waxaa hawshu ay ka dhexaysay nimankan walaalaheena oo la yiraa celi la yiraaho oo reer waasi orgaale ayaa isku gardhigtay waxay iskugu gardhigteen nimankii walaalaheen reer waasi waxay dhaheen nimankeena walaalo orgaale wixii dhan idinkaa qaatay wixii dhan idinkaa afka marsaday war ummadi kale annagoo micnaha ehelkii oo celi idinla ah oo dad idinla dhashe ah aaway dhaheen micnaha xubinteenni galmudug laba xildhibaan idinkaa qaatay wasiirkii galmudug idinkaa qaatay warteenna meel ku sheegaa lada balteenna meel ku sheega ragga shirka joogay ee lixda golaha sare waxaa ka mid a ugaas cabdulaahi waxaa ka mid a cabdicali faarax waxaa ka mid a mustaf dhuxlo waxaa ka mid a jeneraal bariise waxaa ka mid a xildhibaan waxaa ka mid a xaambe oo ka mid a oo ah gudoomiyaha ninka iskale aljaziira iyo haweeney ka mid a inkastoo aan haweeneydaas aan sheegaynin oo la yiri maalindhaweed haweeney aan wax ka sheegay oo la yiri dacnaha dembiilaaba ku tahay saas marka aniga qofka haweenkaa kolley waa iska garan kartiin. Todobada golaha sare ayaa shirtay waxaa la yiri walaalaheen celi waa naga saxan yihiin
waxa waaye labadii baarlamaan annagaa qaadanay, annagoo celi ayaga xabadoodiina labada annagaa isku darsanay, wasiirnimadiina annagaa ka qaadanay oo cadaaladda kii ugu fiicnaa. Nimankan maxaan samaynaa la yiri. Waa la fikiray, waa la fikiray, jago kaloo maanta bannaan ma laha la yiri. Waxaa la yiri ninkaa hilibi iyo ninkaas daguurada labadaasaan ka adagnaha la yiri. Horta labadaasi aan ka tuuri karnaa waay. Gudoomiyaha degmada Holodaag iyo gudoomiyaha Dayniile labadaas aan ka adagnahe yaan ka tuuri karnaa booska la yiri. Waxaa la yiri baryahan nimankaa guddiga golaha sare lacag waxay ku bixinayeen gudoomiye Jacfar Holweyn ka qabtay degmada Dayniile, jidad ka dhisay, bulshadii wax weyn u qabtay. Aniga ma sheegayo magaca, macnaha todobada golaha sare waa la yaqaana, qof kastoo murusada way garan kartaa oo go-aanka gaarto waa la garan karaa todobada golaha sare. Waxay go-aan Jacfar baryahan lacag ayaa waxaa lagu bixinayaa gudoomiye Jacfar si sumcadda looga dhumi lahaa. Niman dhalinyaraha lacag la siinayaa Facebookyada kacaaya la yiri, barbagandee la yiri, wax walba ka sheega. Asigana micnaha dhalinyarada asiga qaaska u ah waardiyaasha lacag la siiyaa la yiri soo qabta nimanka, xabsi geliya, jirdila, cajalad ka duuba si micnaha sumcadda looga dhumiyo gudoomiye Jacfar. Gudoomiye Jacfar kama fikirin micnaha arinta nimanka dhalinyarada ah ee Jacfar oo waxaas ku sameynayay. Waa nimanka asaga oo qaaska u ahaa qarashaadii qaateen, qarashaadkii lagu siiyey, iyo nimanka lasoo qabtay waxaa la geeyey xabsiga. Xabsigaas qof taqaana uma leh, waxaa cusboolaa la dhahaa sidii la sheegay. Laakiin waa wax qorsho degan oo waxay ahayd Jacfar lagu doonayo micnaha sumcadda laga dhumiyo. Jacfar wuxuu gudoomiye ka yahay degmada Dayniile, gudoomiye ka yahay, waxaa loo keensanaa warqad xildhibaan wato amarka inuu fuliyo. Dadkii deegaanka ahaa maxay imaanay marka? Dadkii deegaanka ahaa ee waxay imaanaysaa, dadkii deegaanka ahaa iyo Jacfarna isku dhacanaya imaanaysaa. Marka annagu waxaan leenahay war Dayniile iyo Holodaag nimankan walaalaheena maxaa tusay? Micnaha degmada waa beri, gudoomiye ma laha, gudoomiyadu waa tuuqaraxa ku dhintay. Wardhiigle gudoomiye ma joogto, waxa waaye dhaawac waaye isbitaalii inay soo noqonayso ilaaha og. Macnaha maxaa degmada Wardhiigle iyo Hodan loo aadi la'yahoo nimankan oo shaqaysanayo Holodaag iyo Dayniile kaliya, ilaa dad deegaan kuma laha dadku, iyo maxaa meelaha loo aadi la'yah? Macnaha waa dulmi loo jeedo nimankan walaalaheena. Waxaan leenahay nimankan walaalaheena, waxaan leenahay war wasaarihii dalka haysatiin, waxaad haysatiin gobolka wixii ugu muhiimsanaa, dekedda wixii ugu muhiimsanaa ay haysatiin, erboorka wixii ugu muhiimsanaa ay haysatiin, cid idinku haysato maanta ma jirto. Maanta haddaad micnaha annaga ewel walaalaheen abakara dhaqaale noo haysi jiray waagii hore, baryahan xoogaa inay shiideen aad moodaa. Nimankan walaalaheen hadda baryahan xoogaa noo haya, ayagana xoolihiina waxay ku baabi'inayaan micnaha dadka walaalahood. Cadow kale ma arkaan, dad kale ma arkaan, ummadan masaakiinta ay waxay ku baabi'inayaan in laysku diro, laysku baabi'iyo, laysku dilo, laysku halaagsamo. Waxaasna waa wax laga fiicaa, dadku waa dad ehele. Xukunkan uu iska dhammaanayaa waxaa ka hara waa 8 bilood ilaa 6 biloodaa ka hartay. Marka ummaddu in madaxa laysu geliyo, maanta la yiraa ariga degmada Dayniile aan rabnaa, gudoomiyihii degmada Holodaagna Dayniile ha la geeyo, macnaha waxaad moodaaba wixii inay qoranayaanba ayaga ay waxay rabaan ay qoranayaan. Taana sharaf dhac waxay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayay sharaf dhac ku tahay. Liira maalinba degmadaas shalay waxay degmada Holodaag aan rabno, shalay waxay degmada Holodaag aan rabno. Waa ogad qayladi ka dhacday, buuq ka dhacay. Ra-iisul Xasan Cali Qeyra soo dhexgalay wuxuu yiri horeya igala tagu yiri waxaas anaha ii keenin. Marka anigu waxaan fahmi lahaa todobadan golaha sare ma kursiga qayray rabaan, ma qayray ummadda ku dirayaan, ma qayray sharafta ka dilayaan. Micnaha waa waxaan fahmi kari la ahay micnaha siyaasadda aada dareemaysid micnaha in ummadda layskaaga horkeynayo, bulshadan aada arkaysid labadan jufo Cabdiweli Qayare iyo waxa uu ahaa gabadha magaceeda ishag, laba gabadhaasi iyo Cabdiweli Qayare ah, labaduna awood ma laha maanta. Madaxtooyaduna ma geli karaan, ciday u tegi karaan male. Madaxtooyadu waxaa geli karo wax murusadaha 6 golaha sare bis ayaa geli kara, iyo cidda ayaga wataan marka loo geynayo ra-iisul wasaaraha bis ayaa geli kara. Cid kaloo geli kara oo murusadaha madaxtooyadaas, ilaahma uu jeneraal ahaado ma jirto, ilaahma uu korneel ahaado ma jirto. Marka reality laga hadlo, ummaddu waxa waaye meeshaan
4.5 lagu jooga kursigan kursi hawiye waay mursada ku fadhiya mursada iskale marka ayagoo maanta rais wasaaraha heesto ayagoo maanta xilalka ugu muhiimsanaayo gobolka qasnajiga gobolka heesto ayagoo heesto dekada macnaha ninka kastanka dekadaha heesto ayagoo heesto maxaa la dhahaa wixii ugu muhiimsanaa haddana in bulshada la iska horkeeno oo maanta oo Jaafar iyo ummadii kale la iska horkeeno waa wax laga fiican yahay waa wax aan bulshada aan macnaha qaadan karin waa wax loo baahan yahay in la taliyaal fiican loo sameeyo arintan sababtoo ah Jaafar waa ninka kaliya degmada Dayniil wax weyn ka qabta amnigeeda ha ahaado siyaasadeeda ha ahaato dhaqaaleheeda ha ahaato waa aragta laamiga xilliga la dhisayo waad ogtihiin waad ogtihiin marka ani waxaan leeyahay maxaa mashruucyada maxaa Xuseen Dhagaweyn maaldahay Xuseen Dhagaweyn kii oo gudoomiyey gobolka oo ka horreeyay maxaa la dhahaa ninkan leeyahay Ibraahim Dheer maxaa xilka looga qaaday xilka waxaa looga qaaday tartan ayuu wuxuu geliyey laamigaas cidda dhisayso yiri degmadaas Dayniil cidda dhisayso ayaan tartan gelin lahaa yiri Dayniil jidka cidda dhisayso maadaama aan wada fiican ka rabno waxaan gelin laynaa yiri tartan fiican ayaan gelin laynaa yiri oo cadaalad yaa sheekadaas ma keentaa liir ma sheekadaasaa keentaa liir adeer waxaa siisaa liir jidkan Cabdi Cali Faarax iyo kambanigooda si yaalir ayagaa qandaraaska iskale lixda golaha saraan go-aankaa soo gaartay ayagaana micnaha qaadanaya liir laamigaas dhisaya liir marka Ilaah baa idi ku dhaarshay waxaas mana qabata war bulshadu waxaas ma qabata war cadaalad darradu waxaas ma qabata Ilaah baa idi ku dhaarshay dadku waa ehel ariga kursiga lasoo arto biyar yar cirbiyara ayaa wuxuu joogay masiibooyinka iyo wuxuu joogay agaasima ka aha nin celiya uu yimid wuxuu rahay kursigaasna ugu fiican ka laga qaad ninka cirbeer waa laga qaad war saas ma eela lagu noqon kara Ilaah baan kugu dhaarshay saas ma eela lagu noqon kara war ma saasa walaal lagu noqon kara war ma saasa dalkan dadkan say biri aad ku wada galayaan waxaan ma dhamaanayaan ummadan walaalaha ah say biri aad ku wada galayaan marka anigu waxaan ku tali lahaa war bulshada todobada golaha sare waa in bulshadaas laga qabtaa waa in ummadan cadaalad lagu soo celiyaa waa in xuquuqda ay leeyihiin war wixii aan lahayn dhan waxaa la yiri galmudug ha laga tanasulo ha la siiyaa la yiri ka wada tanasulo ceelbuur gudoomiye waxaa looga dhigoya nin dudublaa looga dhigoya waxaa la yiri ha laga tanasulo sanatoorkii oo laba sanatooraan lahayn waxaa la yiri ha laga tanasulo hal la siiyaa la yiri Cabdiqiid ha la siiyaa la yiri war annaga aawo micna annaga war teenina haysatay waxaan ka tanasulayna maxay tahay aan qabaa'ilada kale laga raadinay maxay tahay annagaaba xaq u leh annagaaba baahan annagaaba wax haysan wax aan haysanamana waa laba kursi hadda Abakar hadda Abakar waa iska dhaqaa baryahan ayaga halka deg hal wasiir haystaana waxa waa Ciisa oo Ciisana todobada golaha sare ka haysta Abakar waxay leeyahay labada matalay taageen ayaga wasiirkooda xataa waxay dhahayn islaanta geysatay dhahayn aniga magacaas ma sheegay ayda geystay dhana aniga nima ma tashay dhana Abakar marka lixda golaha sare waxay go'aamiyaan qofkaas hadii la yiraahdo la shaqo geliyo meeqa qof ay isdagaashiin meeqa qof ay col kala dhaxeysa meeqa aqoon yahan ayaa jirto oo bulshada wax u qaban karto war maanta waa maalintii ummadan la badbaadi lahaa war waa maantii ummadan la isku xiri lahaa la isu keeni lahaa bulshada laga sanaba la hilmaamsi lahaa dulmiga iyo dulliga lagu hayo wallahi xasan shiiqaan ka tirsaneyne xasan shiiqaan dhahayna ayaa noo darnaay wallahi kuwana nooga dar wallahi aan kitabku maraayo kuwana nooga dar anaga kursi qaleel oo rais wasaaraha Soomaali ka dhaxay maxaan ku haysanaa horta kursiga Soomaali oo ka dhaxaya ummad oo ka dhaxay 1 milyan oo dollar oo wuxuu siyaha qardho baar dheerana waxba lama siinay beeraha waa dad bulsho waxaa la iska gadayaaba dadka kale la iska gadayaa war qardho wixii ka dhacay waa ka xunaa laakiin 1 milyan mashruuc ah in la siiyo waa laga fiicnaa marka realtu sheeg dhabar dheer in loo qoondeeyay dhusmareeb waxaa ka jira daadada ka jira dhulkii oo dhan wada daad waa wada rafaadsiin intee lacag looga keenaa waa marka intee lacag looga keenaa waa marka waxaan leenahay war ummadayaan la isku baabi'inin ummadaan la isku dilin dad Abakar aqli badanaa jiro dad Hilli aqli badanaa jiro aqoon yahanaa jiro ummadaas waxa shaqada loogu diiday oo nimankan lixdan golaha sare kaliya wixii soo baxay qaadanayaan ee bulshadan laga raba war anaga maxaa abgaal iyo habargidir waxa xaganeyna abgaal iyo habargidir waxa naga dhaxay horta abgaal iyo habargidir waxa naga dhaxay horta ninka wax soo hadaad wax soo qortid ninka ugu horeeya ku mucaarada waa mursado waa ninka ku caayna ku aflagaadeeyaa mursado war dawladda xaq u haysta horta
aad u dirirtida aad wax walba u samaysidi war dowladdan xaq ku haysataa horta xaq ku haysana ma lays weydii yaa wax ku haysta mashruuc soo baxay Cabdi Cali Faarax qaato wixii agaasimo soo baxay ayaga qaato wixii oo hawl ayaga qaato annaga wax ummadu ay xaq aan leenahay wallahi la qaatin is jir marka annagu ma shimbiriyo heesa ma ku jireyna waa may ummadan waa la soo halgamay dalkan dalkan waxa waa siyaad barra lagu la diriray dadkan 22 sano abergidiri abgal yurleyska dhahay bulshadu macnaha inta way isku xirnayd waxaana wax isku xirnayd waxa waa qof kaligiis noola kara adduunka ma jiro qof kaligiis noola karo adduunka ma jiro waa way waa wada jirki maanta dadka kala goynay hadaan mursado laga qaban say bulshadu u noolaanaysa ilaahay baa ku dhaarshay say bulshadu u noolaanaysa war maanta ninka Jacfar kursigiisa rab ninka Dayni la dhaha hal ninka gudoomiyaha Dayni la dhaha Dayni la halgay hadana aan leenahay waa walaalkeen waxaas wax la qaada karma war ninka maanta shalay Ibrahim Dheere nin kursiga uu qaaday war adinka war degmooyinkan ma aragtin miya degmadan war dhiglay iyo waabari oo gudoomiye la'aanta ah lama arkamiya horta gudoomiye la'aanta waabari gudoomiye ma la sidii loo dilay ilaa haddii gudoomiye lama soo magacaabin war dhiglay gudoomiye ma la haba islaantu waa jirinta waxa lagu daaweynayaa ee Jarmalka iyo meelahaasi aad ma haddii war dhiglay kaaga tira badan yaa kaaga aqoon badan yaa kaaga dad badan ma war dhiglay dhahad war dhiglay ninkan lagu qor bal qof mursado qaylay salaar bal war dhiglay hal la siiyo waabari hal la siiyo ma la dhaho waxaasnimada anaga nagu jirto war maanta hadda baawur haystid beli baawurkan waxa waaye waxa ka haraysay lix bil kadibna waxa waaye cambuulada waxaa lagu wada cunaa daynay lagu wada cunaa waa lays wada yaqaan ma fahan war bulshada ha loo cadaalad faro ummadan xaq bay leedahay ummadan waxa waaye halgamay leedahay waxa ka wada dhaxeeyo xaquuqa ka wada dhaxeeyso ummadan waxa ka dhaxeeyso dhalinyaha ka wada dhaxeeyso dhalinyada ummadan ka dhaxeeysey hadaan anaga isku heenka war hataan annaga aan islu goynayno aan iskaraamo qaadeen ilaahay baan ku dhaarshay ka waran war dadku waa ehed xasan cali qeyr waxa waa nimankan 7 golaha sare ani waxaan aaminsanahay wallahi fashil ay rabaan inay fashiliyaan xasan cali qeyr waayo xasan cali qeyr siyaasad kale iskaaga mashquulsan yahay waa nin arrimo kale ku mashquulsan wax walba hoosta laga gelina magaciisay ku qaraabanayaan meel kastay tagayaan waxay leeyihiin hebel hal bedel hebel cumar finisha loo tago cali ninkaas waa bedel ha laga qaado cumar finisha ninkaas saaxiib waayo micnaha waxa waaye hogaamiye kooxeeda islaaha jireen jacfar iyo waa saqaan ninkaan anaa u baahan uu taagan yahay nin shaqo waaye gudoomiyaha hawlgalka nin shaqo waaye shaqadoodii kasoo baxeen maxaa uu qaadaa xilalka nimankan maxaa uu qaadaa bal wax kale oo xilalka looga qaad bal keen marka warnimayo ilaahay laga cabsado warnimayo anaga ila isha habar gidri abgal ku fiirineen anaga dhaxdeenna isku fiirino waa anaga dhaxdeenna isku fiirin war waa liira wariya niyo qaladkaana ku jirtay walaalow qaladkan ka bax war qaladkaana ku jirtay walaalow qaladkan ka bax ceeb ma anaga maanta madaxweyne farmaajo waxa waa ummad dhan oo nagu diray abgal iyo habar gidri oo nagu diray wax aan ku haysanana maanta ma jirto waxaan ku haysanana ma jirto seedigiisa oo galmudug waxa ugu dhigay wasiirka xanaanada xoolaha seedigiisa wuxuu ka dhigay wasiirka xanaanada xoolaha galmudug ugu dhigay intana waxa uu keensaday dhagdheer dhiga kariye ee mursada lixda golaha sare ka cabsan waa dhagdheer dhagdheerna afkiisa looga cabsaa iyo furfurkiisa iyo sidoo ummadu madaxa isku gelinaa kaliya asna ugu cabsayaan maahayna cid kale ee maanta wax u ogol yihiin lixda golaha sare ma jirto cid ee maanta wax u ogol yihiin ma jirto waxaasna ummad waxay ku noolaan karta malaha hal qof oo maanta oo degmadaas wax u qabtay wallahi si jir hal qof oo maanta la dhigi karo degmadaas wax u qabta ma jiro waxa Jacfar waxa leeyahay warqad dikareeta soo bixayso waxa la leeyahay degmada goofafkaas nimankan oo la leeyahay reer mataanka hal la jijibsho waa nagala gatay reer mataanka iyo hadda iyo mursadii qaatii kale taagay waa dad 100 sano deganaa magaalada 1000 sano deganaa waa dad 1000 sano deganaa weligood cusle isla ahaa cooska isla soo qaadan jira ayaga iyo mursadaha deegaankaas dego warneyo nimanka mursadaha ku dharshay mursadaha waqooyi ka imaanaya yaa ummadda ka qabta war mursadaha waqooyi ka imaanaya ummadda ka qabta qofkoo rabaada wala qofkoo rababa ha ahaade yaa ummadaan ka qabta mursadaha waqooyi ka imaanaya aan dhaqankiiba magaaladaba aan ka seen aan xiriirki mursadaha dhexdiisaba aan ka seen ummadda madaxa isu gelinaa isku
لعجة كوب هناي أفر نينو أبكر وما لسه شيء كتار دمالي ماذا حل سود قلي كنا العقل سي كنا دومي إلين وعالشيني يادك هراء مجلس أهل مامه الله لبي لين هلي باللبي لين دقور السد أفر ميلين ما قاني أفر أدي لين الله عقل وكل يمعناه مكان هذا أديك ما أنت أود لا داي أود هذا الشيء قتيد وما تأذك كلا درتيدو أت كنتم فرقة أو كلا فقيد محاكي هلي سوا محاكي هلي سا وحاكي هلي سيد ماله وما تدان وادد سلطة الشيء أيها عدو بدن عدو دحد وجرنا أيها عدو دحد وجر أيها هذا عدو سكاجد دكتيد ما أنت كور أقريه سكوب ديبتيدو أيها ما أنت حال لقد دخله لا بعند كل درشي حال لقد دخله أور نمك نكاس جعفر وانين قدوميا نشقف يعوى وانين بلشوا وحقبتي وانين عرف عقبي ديسي يباور تيسي كل مال قريه معناه إلا ميدا دقمنا داني الواحد الله وقبنا مالك استويريشي سكود مرايان أن واحد ديال السنين كنا وعمايان جيب كيس كبحنا إن أد مالك استاد كرسي سلهم قريه بن آدم كقاعدة كرمال نكاس وانين شعبية دقمنا داني إلا هستو أباهن قدومي هذا الدقمة هو لك سدوا كله وقدومي شرف الدقمة سعي بكارة جديد كهذا لا ميودي حتى جد عدياش لحلياش هذا سارو لا مي وحول بسارو مركب برشدو إن ننك وح قبنا يكلي إبراهيم ديرو إله إن كل درشين له جاي وحوي كقبت مسوق ماسوق جديدة هتلا الله إن ما كان دبتها كي معناه والله وح مرصد أنت دارود الدبلها كتمات هتلك وغالسين الدقيين هتل جزيري واحد دقيين العقد الدول دابس واقع وعري يا بن ديكر هبل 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 لا يدل له أودقنا هذا أون قان مالك است الله في دي سوكل مالك است لح بلاد لا بلاد بلاد بالبل جدوه ده يا الصومالي كم تقدر الله درا العقد سواته والعقد هبرت مساكين انت عن شرط الله قال حمروين إيو يبكارها إيو سوق مدينة إيو سوق محل دها سوق توفيق سوق سوق بعادي دتك العقد الله ذا قاعد أيها واحد اللي جمل قليا أن هوتيل لو قاعد على داعون أيها ما أنت هوتيل لودجن أيها العقد عشرته أن الله قاعد عيرت هذا عبا عيد هذه قناة لي أو ما نكست الواقف اللي قاعدين أقوله هو يدقن قال له أن هذا سواشان وإذا كنت تيجي نقوله هلقوا عن كلن ولا له أن كل درش واحد قاعد كرنميا وعس وروح عن قاعد كرنميا ما نكست وارت الدواعس ما الله إسلام تملحوينها الله دلته ما نكست مرصدي سياسيين تود يدد كذا عينه عد يعكر ده يسمى جرت كذا وعلم وحليه عيالي نيجا هلا عيالي عداس ورمحان كله أنا كمحان كويس إن الدولة ده ملي سويدي دولة ده محان كويس إن ملي سويدي ولا بدرس قدومي الدقمة ولا بدرس قدومي الدقمة يهلك بدرس قدومي كحجان وحكي له الدقمة أصله هاي استوب الله الله شجع أنا كأم بين شجع أم أن روش شجع صو شجع وحكي له أي ستين soo sheega labada gudoomiye holodaag iyo daynil iyo gudoomiye ku xigeenka ee gobolka banaadir iyo halka wasiir oo macnaa ciisa oo inta badanba aan shaqo taginbo inta badanba ma ba tagaa wasaaradda ma tagaa bal cid kale sheega bal meeqad dad oo aqoon leh aktif oo dhig leh oo karti leh bulshada wax u qabanayso ayaa diyaarsan aan loo ogoleen in bulshadan laga shaqo gali lama ogol نبغى نكو كنا عصدي هاي نبغى نكو كتول نعبي هاي نبغى نكو ضدك كله جوينا بس على الربا بس مركا إلهي الله قاعد عصدي إلهي الله قاعد عصدي ورب البركة سنة الوجرة بالشدان هالسكو هاي وحنا وحوا شقي وحي لو شقيين هدا عائلتي سلمينا مال ما سو صعد قال أما نمك هبر كثير متكو إنه سك وانين أغلب بدنه ما لين بكوح دي بليرة كوح ذا كلا عاي أنا واقعد إلى سد حسن أبقى ليها برقدر عينين حم حنكفى إني لا نقول دارشي حنكفى إني برقدر أبقى لا عينين حنكفى إني كرسي أنا نجا محن كويس النهار حن أنا كويس النهار تما عاص ما هنا محن كويس النه ما لين تو إني من كام مجرتين عمر عبد الرشيد يولك يمرك هاي وزير رئي تليال سر سرئي شقوين في عنها نجا عايز النه مرك لانجاب كنا قال الشيء جاب سكرونا إن لانجابنا ayaan isku cadeynayna ka war hal rais wasaare kariyaan ugu filan anaga arhalin aamusal bulay adam rais oo rais wara sheega madaxweynaha xaq u leedahay ya ka xig madaxweynaha xaq u leedahay ya ka xig horti ina madaxweynaha noqotid cid ka xigta loo baahayn
عدة كاحك تأيا لوبا هاي أنا ضل كامل الحين كل نقط حق بقول له أنا من الحين النقط مركا يا كودين مركا تذكر أغلى هالشقة ولا يا لو حاسني ما هلا يسكت داي بالشدة عن ما ده حلي سوق قلنا هلا قد داي كرسي كان جعفر أكو فردي كرسينا مصطفى أكو فردي والكراسة والرجل يأد يي وبري وبري يأد يا كاحك أرت وبري يا كاحك وبري والرجل يا كاحك ده ترى لا بدس aan soo arkay booska banaaya inta aan walaalka booskiisa in walaalka booskiisa aad arkay sida dhaysid aad dhaysid saaleen wala wax dhaqan meeshii qana ma meesh ma jir wax dhaqan meeshii qan ayaan ayaan dhaweeyaan dayni la tagay mar niman daarooda oo Puntland iyo Kimid lagu casuumayaan tag meesh markaan tagay dad aqli badan waa isdhahay meesh markii la taga aalin qudbadaha la bilaab qudbadaha xilliga la sida loo kala horeeyay si jufad oo kala daaradka protocol si sharaf leh dag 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 u xud inta ma aha waxa laga bilaabaa ayaan samaa laga bilaabaa qab kala hadal la yiraahdo her waxa lagu xujiy war waxa dhaqana jiray la kala laha waxa meesha ko waa inuu qofku urud urudka oo hadla kadib oo hadla nimanka oo Saciid Abakar xilligooda lagu jiray ducey leera kadibna ugaaska soo afjaraawo ma ma waba dhaqanka cid taqaan ugaaska dhaqanka ma yaqaan ugaaska ciyaal ziiwa dhaqanka wallahi inuu ka seen maalinta saawariga bursada la yaabo dhabcinaha dad waaweyn oo general gaafo iyo bariisi iyo waxa joogay dad waaweyn aan joogay xataa ninkii ayaga keensadeen xataa umar haaji xasan gardheero ay keensadeen xataa waa ka xishoo waayeen way dhig waayeen kala hadal ilaa saa maanta ka baqabil oo asa ayaga keensadeen abtiyaalna u yiin xataa way dhig waayeen kala umro kale umro meesh ka hadal hata way dhiwaan ilaahay aan ku dhaarshay marka dadku dhaqan bad ma yaqaanin dadku ba dhaqan ma bay yaqaanin buu dad iska hordaaba ama adduunyo la socon ugaaskaan leeyahay macnaha bulshadan kale asaab oo gaami u ah asiga yaa dhaqanka ka seenay macnaha bulsho loo gaamina asiga yaa dhaqanka ka seenay si umadaan kala ararka isku iimaanin jir bal adiga bal fikir ilaahay baan kugu dhaarshay wax bulshadu qaadan karto ma waxaan waa in lagu horimaada waxaan waa in la iska diida war waxaan kala diray waa la iska Abakar dhaqan ala heedeen niman isku xiran ba heedeen niman toofiq la ala toofiqdiinu ku soo noqdo war bulshadiinu isku imaada 10 nin oo neela sameeyna ayaga hal nin ay leeyin golaha sare iyo kooxdiisa hal nin ay leeyin halkaas nin ay ka amar qaataan war idinka haadiin diida maarina sheena maana odayga magaciisa maxuu ahaa saaxibkay waaga maqayaa magaciisa odagaasa maalinna leeyaa maalinna ninkaana leeyay wax maanta loo sameeyay laba gudoomiye waxa ka jira waxa waa Abakar iyo Habir Maxamed ka jirta wax gudoomiyaal loo sameeyay cid kale loo sameeyay ma jirto ayaan samaan loo sameeyin ilaa ayaan samaa waa laga cabsanaa waxa u joogo dhagdheera u joogo oo balaayaha oo dabka dhaxshidaalmay lama taaban ayaan samaan lama taaban ayaan samaa odagoodiya soo xulay galmudug odagoodiyana wuxuu u dhameeyay Abakar odagay meesha tagay markuu tagayna waxa uu dhagta laga soo qabtay waxa la geeyay odaga Israfil la geeyay Hibirshiina la geeyay Hilibin sidoo kale waxa waa odagay macallaha ishaq odagay saaxibka Imaan Jamaal ah saastaki waa baasta sultan Imaan Jamaal bazaqiga meesha markuu tagaalay horya ka soo tagaalay dhika degriiska ka yimid Hibirshiina sidiga oo farmaajo tol aan noqonayo war dadku taday lahayn dadku micnaha waa la kala lahaa xataa dhaqanka xataa qabiilka Abakar waa kala lahaa dad u talayaalay lahayn Hilibi sidoo kale lahayn annaga keenni magaciis buu ahaa ishaq kii ishaq adiga Hilibiga ishaq oo sanad ka hor soo xulay oo qeylaha magaciisa iga baqayaa magaciis buu ahaa odaga ii sheegay asna qeylaha maalinta oo la bursaday ilaa gaalka ay orday saaxibka sultanka ilaa asagara waaba laga kor geeyay nin ingiriiska jooga muusal dhahan qaraabana al yiri kaala adiga ingiriiska laga diray tigid lacag looga bixiyay habeenka airport-ka la siixiyay waxa waa subaxii daarada looga qaaday dhuusmaraab intuu sii socdana halkii halliliyaan leen horta dagrafaan laga siiyay qolo kale la siiyay asiga markoo meesha tagana waxa la yirnaa wixii waaba dhaceen war ninka maxaa tigid looga soo baxay horta ninka maxaa tigid looga soo baxay
maxaa tigid looga soo baxay ninkan oo masaakiinka loo soo lugay xasan madow masaakiinka meeshooba sii tagaba xasan madow meeshooba tagaba markuu tagaa waxaa la yiri xasaaye tii horaa ku dheeshaa la yiri cabdiweliyaan adig garab ku wadataa walaalow naga tagaa la yiri annaga waxaan noo mas-uulaa la yiri magaciis muxuu ahay muuse doctor muuse mas-uul nio naga tagaa la yiri muuse diyaarad wallahi diyaarada laga bixiyey diyaarada loo jara waxaa erborka hotelka ku yaalo qaaliga habeenka $500 lagu jiiftaa la siixiyey ilaahay wallahina been sheegin aan la siixiyey subaxii diyaarad qaasaa looga qaaday hir waxaa la geeyey dhuusmaree baa la geeyey dhuusmaree markii la geeyey ilaa ninkaama baaba loo shirqoolaaba loo gooyaba xabadii hilibiga in laga qaado oo banaanka lasoo dhigo ummaddana lagu ceebeeyo xasimadoobana orodka u qaada ilaa gaalkacayo oo cararay ilaa gaalkacayo orod lugu ku tegay marka waxaas ummaddu ma qabata war ummaddu ma qabata ayaga xaad odaygii masaakiinka oo habar ceenada ay dooratana waxaa la yidhi ariya meeshaan intaan lacagtaan qaadaa la yidhi ne iska baxa wuxuu yidhi ani lacagaan rabana ma jirto haddaa xoog sheegataana ninkaana ka dhigta u yidhi shanta golaha todobada golaha sare go-aankeeda saan noqdaa la yidhi nio xaadaa lagu celinaa booskan xaadaana booskiisa tagaa nio iska raan noqo war haddii xaad loo ogolaaday kii ayaan samo la ogolaaday odaga ayaan samo cali xasan madow iyo maxaa diida iyo ninka xaaji macallaha saaxiibkan kale xaad diida ninka abakar xaad diida marka meesha waxay ku tusaysaa in laysu awood sheeganayo in maanta awoodda kaarka dowladda shaarka dowladda laysu sheeganayo war ilaahay baa idinku dheershay ninka xaashi dhabaray oo xaashi dhabaray oo halgamaa murusadaa ninkii ugu horreeyey oo $1,000,000 oo dollar oo UN-ta ka hela hub ugu gaday murusada oo lasoo bursanaa ninka hub u gaday xaashi dhabaray ninka xildhibaan u diiday ma ilaahay idinku dheershay aa tolnimo lala wadaagi kara oo galmudug xataa galmudug waa xildhibaan galmudug yaa haddooba xildhibaan weyn oo sharaf leho qaali oo ahaalaha ilaahay baa idinku dheershay wax maxay ale xaashi dhabare oo mujaahidka ugu weyn murusado ilaahay isika ninka ugu horreeya xaashi dhabare oo ah hub u sameeyey maalintii ugu horreyso oo madiino dagaalka ka bilaabanaya ninka asiga iyo ciise katolig allah u naxariistay labada nin oo maalintaa murusado hubka u geday dagaalka ku galay labadaas nin ay ahay bal hala xasda nimankan intay jireen xilligaa oo nimankan mujaahidiinta ahayeen oo la dirira intay jireen intay jireen ilaahay baa idinku dhaarshay intay jireen intay jireen nimankan maanta oo lixda todobada golaha sare halkay jireen maalinta ninkan walaalkeena oo xaashi dhabaray iyo ciise katolig oo lacagta ay heleen $1,000,000 oo dollar ku fakriyeen ilaahay baa idinku dhaarshay hubka ka bixiyey ma u diidi lahayd ilaahay baan kugu dhaarshay inuu xildhibaan ka noqdo galmudug anigoo wasiir oo federaal aan wallaahi ka dhigi lahaa wasiir federaal ayaan ka dhigi lahaa sababtoo waa nin mujaahida waa nin soo halgami waa nin tolka maalinta u baahnaa u dhibaatada badnaa maalinta ninka hubka u gadowa tignikadan lagu faanay ninka kowgada isagoo ah waxaa la yidhi ninkan waa nin hadal adagaa la yidhi hadduu meeshaan soo galana waxa waaye waa noo dhammaanaysaa ayaan laga dhigin waa kaa bal ilaahay ba tolnimada noo sheega habar gidirna ninka ninka ugu dhibka badnaa ninka ugu qaylada badnaa ninka ugu rafaadka badnaa ninkii ugu dhibka badnaa ay wasiiri waxay nooga dhigaan xildhibaano war annaga maxaa noo diiday marka maxaa diiday lixdan golaha sare in layska dhiciyo layska qabto maxaa diiday maxaa ii diiday wallaahi hadda ayaa waxaan maqlaa daguurale ugaas annaga nin daguuraan ugaas ka dhiganaynaale abakarna sidoo kale hilibina sidoo kale mana qabataawa ummaddu ma qabataawa waa may wallaahi billaahi otollaahi daguura waxay tiri nin daguuraa ka dhiganaynaay dheen waay xaquuqdoodi iyo xaqoodii waay marka qof kasta inuu ugaaskiisa samaysto sida habargeo kale lakala madax bannaanaado qofna waxay iskugu darsanaa nin kasta oo isdabaro jafo kasta waxay iska dhixi karta iska dhiciso waxay xadxado kartaa xadaysto waxay xukun heli karto war habar gidiraa naga shaqsi fiican habar gidiraa naga dad fiican naga dadnimo fiican ban kuu sheegi maayo 4.5 ay wax ku qaybsadaan hadda nin oo ma yahay maxaa la dhahaa ceyra ma yahay wasiir dowladda federaalka sanadka dambe nin sacadaa noqonaay kan ku xiga waxaa noqonaya galmudug waxaa kow noqday nin oo sacada hadda saleemaan waxaa ku xiga ceeraa ku xigo dadka aqligaasay leeyin annaga maxaa noo diiday oo mashruucyada iyo brojectiga ku nool oo qayra qayra haddii loo tagaba u maleeyaba micnaha in rasuul loo tegay
umaleeyaan bin aadanka uu ogolaan in bin aadanka la tago xas wax la qaada kar male ana ku geynaa ku leey waran waxa ku geynaa ninka waa walaalkay adoo adoo ka seenaba ka seey aniga maxaa igu geynay waa lagu ana ku geynaa ku leey shibdaada ii kaadi ana ku geynaa ana ka waastayna waxas imare waxas ma wax bin aadan qaada kar ma marka waxaan leenaa war ninkan jacfar ahli iska daay ninkan degmada holodaag joogo daaynay leey dur oo saacadan ka seen loo geynaa ina halaga daay ummadu siday tolnimadu ku socon karto ha ku socoto bulshadu waa dad isla dhashay iyo la kala colaad iyo bay iyo dulmi iyo loo abuurin ha laga daayo dulmiga war anaga caadada dhexda ugu jiro haddana la rabo in la kala rifo haddana la doonayo in la kala baabiyo dhan waxa waaye xar wada haysa waxa waaye wax aan faa'iidnana male saan walaa abgaal iyo abargadir walaalayn u caynayna dowlad wax aan ka haysanaba male wax anagana waxaa ku kala dhiman ninkan walaasaan yur ugu dhahayna dowladdan ha u imaanin aan u dhahayn maantana waxay maray inuu yidhaa nimankan yur u dhahayna aan booska keensanaa ee jaranjaradayaala iska raa wax la qaada kara ma waxaas wax la qaada kara maa bini aadankan wax ka qaada karaba maaha nima yahow ani waxaa iga talaa mudaharaad lixdaas iyo gudoomiyeimaado in bulshada lixdaas golaha sare ee cafar walaalkeena oo lacagta lagu bixinayo sida loo fadeexay lahaa sidii bulshada looga horkeeni lahaa nimanka ka bixinayo aan naqaan xildhibaanada nimanka oo laaluushka bixinayo dhahayo wiilasha yararkaa facebookyada ku caaya jacfar ku aflagaadeeya sheega jacfar odayaasha dhahayo dhulkan hala fiiqo oo nimankaa abgaal dhulkooda hala qaada nimanka dhaha waa la yaqaana marka niman yahow ha laga qabto nimanka lixdaas golaha sare iyo xildhibaanadooda ha laga qabto annaga jacfar qabtay bulshada hogaamiyey waa hogaamiyaha keliya maanta la dhihi karo wax arkaayo wax u jeedo waa isaga marka isaga haddii la yidhaha maanta hala cunu qabatay la yidhaha wax beena agaasimaanka ama waxaan ku geynaynaa meelo kale la dho waxaas bini aadanimada wax bini aadanimada ka xun wallaahi si jirin islaamnimadu waxay ku wanaagsan tahay sida ilaahay yiri wada jir ayay ummaddan ku joogi kartaa ummaddan ayadaaba xukun jecleen ummaddan ayadaaba dhib jecleen ummaddan waxay rabtaa wax u cadaalad falo ummaddan ilaahay u cadaalad falo ummaddan waxaa ilaahay uu gargaaray ayagaaba dad xukun raba jirin uu kacayaa ficilnimada qof kasta wuu kacayaa marka asxaabay lixda golaha boorar ha lasoo qaato lixda golaha sare iyo gudoomiyaheeda ha lagu mudaharaado ha laga hortago bulshadu micnaha ha u sheegto macnaha loo sheego in bulshadan ay ka daashay kala qubnaan bulshadan inay ka daashay ha loo sheego bulshadan ay u baahan tahay wadajir bulshadan ay u baahan tahay walaaltinimo bulshada yur laga dhaho ayaga aan cadow layskaaga dhigin oo hub layskugu dhiibin ayaga inaan micnaha laysu adeegsan ayaan soo jeedi lahaa waa talo walaaltinimo taladaas qofkaan rabinna asay u taallaa nimankaa murusadaha oo dowladda isxijinaayo haddaad commuity ris ka qortidna faaq kugu soo dhahayo war faaqdii fuuqdiinaba idinka idin taallaa waxaad wixii dulmi annaga dhexdeenna ka wadana waxaan leenaa dulmiga naga daa dulmi ma rabno dulmiga naga daaya intaa ayaan leenaa wax kaloo annaga aan dhahayn ma jirto dadku waa dad deegaana dadku waxa waaye waxay degaan wariigleyay degaan hodanay degaan holodaagay degaan daynilay degaan yaaqshiiday degaan waaberiyay degaan intaan gudoomiye degmo ka noqon intaba xaq waxaan u leenaa sida abgaal dhulkiisa uu yahay micnaha gudoomiye degmo inaan annagana gudoomiye degmo ka noqon laakiin kursi walaalkaa haysto ibraahim dheerkiisa ugu fiicaan iga qaad sa aan doorashada dambalcaag u arursano qarjaf iga qaad gudoomiyaha daniel qarjaf holodaag iga qaad qarjaf war waxaas wax bini aadanimada maa war waxaas wax dowladnimo ku shaqayn karto maa ee ummadda ha laga xishoodo ummadda ha laysu keeno ummaddan waa dad isla dhashay ha la toosiyo wixii qaldan aan iska qabanno
لحدان قلها سر وحن لنا ولا ليالو سدح سنة دا درقويسان هدنا درقميسان طول ميقن نقدا سنة معناها أمدان مدح يسوق لنا قيبين يسيري كلا قيبين تودا انتاس اسكدايا كلا قيبين أمباها نمانت مرسودا أسا تيسا يزتا أسا هبر قدري وجرو نبضان هذا بهيسن مركا إذن كانوا نبها ودرنين دولد دان وحان ليه عدالة تاليان كحق ولانا دريشن كان هيسن وعان هيسن مالول وحيطن بوايا والا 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 قاد إلا لا قاد انتي آدي maanta taliya janan aw akartid maanta ma jiro qof oo taliis taliya ama musuura oo maanta aw akartid oo dhig kartid urkaala taliye meel ii raac ma jirto waxa igu nasiib badan wallahi billahi aan la ooy yaa ayaa wuxuu way odo mursada oo dhonkaana dambe ilaahay nin jareera daminto yiri nin jareera wallahi oo billahi oo tolaa daminto yiri wa soomaanay maanta dhan nin jareera wallahi ninki wuxuu yiri nin jareera ay daminto yiraahdo waa mahadsanta iska raal mursadaan waayo yiri wallahi odo mursada oo wuxuu way oo daminto oo dhalinyarada loo qoraayo nabad suguuda hal oday oo mursada oo daminta taliyan ay cunugaas kooxu isku haystay oday oo daminta wallahi nin jareera jareer weyna qaar Allah siiyo sharaf leh oo karaamo leh آدمی تو الله، او کبیل هر آخر نکان آدمی، و نبودن جسی و ادعینی نه، میشه سرمان تمرین ایله گود درشی، دیپ کود، صدا و مانت دیپ کار اصول کعای، الله وسیج، و ود توک و ود دل، و ود بابا صوت آن حسوس، و آن حسوس تو دیپ کار گود عانی که آن اکسما. ummadana ka darna ku dhacays dad hadda gaal shir shan bilood iskaaga jir leey shan sanadada gaal shir iskaaga jir dambilaan iskaaga xirno qaraabada cid u dooday ma aragtay cid u hadlayso hayso nimanka maxay ku xiriirin ma aragtay ma aragtay maanta ilaahay dib kuma keenay in mursada maanta hadduu xamar dib kula dhaco wallahi inaan cid dooday jir cid u hadli karto tan karto wallahi si jir marka maxaad macna دولت لبادي نولد دولت عري يطول دولت دولت دان محيطة دولت دان تياتر كي اسبرتيبال تياتر كي اسبرتيبال انا قادو دومين انا قانو نغولاردس يا دو شورت هو يا دو يا اسكاو عقب صلو غولاردس من انت ارادة هذا تياتر لساجر الى بادي كل دارشي من انت اسكاو عقب صدا او تياتر كي لغولدس من انت ارادة وحكات دي سماجر وامي هو يا لغولدس هو يشال الجبشي الغولدس بس يشاق ان انت ارادة مانتا sada kala qaybsan darad shanta ninka joogtana waxa hoteelada ugu waaweyn ee deg SYL ninka hawiya oo dibadda ka yimaadana gurigiisa reerkiisa u dagaaya cid hoteel ka bixis walaal si jir cid hoteel ka bixinay si jir waatan budget qas ah ayaa waxa jira dadka nabad iyo nolol taageersan oo beesha daarooda in hoteel la dejiyo لعقنا اللي هو بيحيو لعق تاسنا عشورت قبل كبنادر عشورت قبل كمحاي براندير اللي هو عيري حوش قدي سكوا براندير وحكى لكم موين حيراني مصق ماسق على الدرام مال مال مصق ماسق على الدرام وجو قرت درنا مال مصق ماسق على الدرام إنه وحي سعاي سعودية نسا سابا أو سكوا قنص وعلي ريو كعانا وتالي ريو لعق تهنتي ما إلى لي ريو iy dadka hoteelada aan dijin waxa korane oo Cali Bosco waa baneenayle cunug iska dhalinyaraha magaalada iska jooga la keenay waa la marsa asaga wixii la marsa kara do koori maadan waa la deyna Ibrahim ma Hussein dhagoweyn ma laa Hussein maxaa lagu tuur Hussein rago wax iska dhicinaa wallahi ilaahay hadda dhalinyarada gobolka awood oo yaayeen awood oo yaayeen beenaha raganimadiisa kali raganimadiisa kali ay waxa loo ooyaa wax qabadkiisa loo ooyaa sawtaan nin rago wax iska dhicinaa baawurkiisa awoodiisa adeegsanaa qofka rabana wax u diiday qofka rabana wax siinaa waraa waxa ku imaanay xoosh kibra ku imaanay oo jag iska wad waadi xoosh kibra wax masiileed oo jag wad xoosh kibra oo jag wad adu wax masiileed waan ninka hantida waagi si aad bar hantida umada dhacay dhul iska ootay oo xoosh la dhahay dhulka xoosh la dhahay iska ootay
oo wuxuu doona ka sameeyay ay hadana wuxuu jeeg ha soo wato ku imaana ku dhahay jeeg isixi dhulka oo hawiyo ka haysta aw dhulka hawiyo ka haysta shalacsa ka dhace dhulkaana hawiyo ka haysta aw horta uu leeyahay dhul aan laga haysta aw maalin kasta oo caynaayo flagaadanaya hoteelada ugu waaweyn noola dejinaya maalin kasta hoteelada ugu qaalisan noola dejinaya lacagta canshuurtana lagu masruufayo war ilaahay ku dhaarshay wax la qaadan kara miya war waxaan dulinimadan hanagala daayo dowladdu hadday dhab ka tahay musuqmaasuq la dirirayso hoteelada ha ka soo saarto nimankan hoteelada ay dejiso oo bishi saddex ka soo saarto waagi xasan shiikhba sidoo kale ahay nimanka abgaala hoteels waxay deganayan hotel saydkay degaan boqolaal nin oo abgaala aqaan marka hantida dowladda haddiiba saas loogu tagrifalayo oo run laga sheegaynin waa waxa ummadda baabi'inay marka annaga waxaan leenahay hantida dalka gobolka banaadir habarta masaakiinka canshuurta oo dhulka fadhida laga qaadayo canshuurtaas sida saxda aha ku baxdo nin hotel degan in la siiyo nin dheregsan in la siiyo waa wax laga fiicayaan leeyahay waxaas dhan waa in laga hortagaa bulshadu inay ka fikirto xaqa ay ku leedahay dowladda bulshadu inay ka fikirto waxaana aan diidi karno waxna ogolaa karno joogno xilliga afka la isqabanayay kirigii taliyaha xilligii siyaad baran ma joogna anaga xaqeynaan rabnaa ummaddu xaqay ku leedahay dowladda ayadana xaqayn ugu leedahay xaqeeda ha joojiyaan nimankan la leeyahay oo taalooyinka iyo wixii la jajabshiyay adduunka meel sawir madaxweyne iyo sawir ra-iisul wasaare jiraya weligay ma arag nimankan yurub iyo amerikan waa joogi jireen ma arkaan miya adduunka meelahay soo mareen sawir dhegayaa arka hadda intiina yurub joogo sawir madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dhegan ma ku aragteen ama boqorada wadamada boqoradaga ma aragteen waa maya micnaha waa astaanta dictatorka waa micnaha ma sawirkayga ha lagu dhejiyay jidadka waxaas waxa bini aadan qaadan kara ma waxaas wax aqliga oo dadka qaadan kara ma madax haddaa tahay madaxweyne la doortaa tahay dimuqraadiyi ku yimid si saxa ku yimid dimuqraadiyadaada kursigaada joog afartaada sano wax bulshada haddaa u qabata iyadaa ku doore haddaa u qaba weysana iyagaa ninka la dooranayso waa intaa wax kaloo meesha yaal meesha ma jiro qolooyinkan oo ay u bixiyeen hadda taalooyinka meelihii mudaharaad ku jaba dhisay tayaa lacagta sii si u labisiyeen waa aragtay ilaahan kuu dhaarjay gobolada dhexe goboladaasi ka yimideen bari iyo meelahaasi ka yimideen iyo somaliland iyo waxay ka yimideene yaa dhaqaalahan siiya shaararka iyo surwaalada wataan waa aragtay may xamar jaamacadaha ka baxay hal nin oo shaqeeya ii sheega ilaahan kuu dhaarshay dadka gobolada ka yimaadeena ilaahay ogoogeynaona hal maalin oo shaqalaana ilaa wasiir in adeerkiisa meesha ugu soo horeeya ama wasiir ah ama agaasimo ah horow shaqada ka geynaa horow shaqada meesha ugu fiicana banaadir joogana waa jajabinaayo maxaa la dhahaa basaska meesha istaaga waa nimankaa jajabinaa waana maxay u jajabinaa waxa waa shaqala'aan ahayso camal aan ahayso waxa xaqdara hayso macnaha cadaalad dara hayso marka waxaan leenahay dowladda inay ilaahay subxaanahu watacaala waxay ma fahant marka waxaan leenahay ilaahay ha laga cabsado bulshadan hala hogaansamo waxa aqliga iyo u roon inay ummaddan hogaamiso lacagahan canshuurta lagu dheelaayo hala iska ilaaliyo gudoomiye cumar finish adaa ilaahay aqro ku weydiina haddaa lacagtan bixisid marka waxaad ilaahay aad iyo aad u mahadsantihiin wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.